koox xubaysan ayaa la wareegtay gacankooynta degmo ku taala waqooyi bari ee dalka Itoobiya, ayagoo sida lagu soo waramay dilida shacab isla markaana aftuubtay shaqaale dowladeed. Waxaa sidaas warbixin ku sheegay Arbacadii guddida xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ee dowladda soo magacowday. Guddiga ayaa sheegay in warbixinta ay ka heleen ay sheegayaan in seedal wareed oo ku taala galbeedka gobolka Beenishaanka Galgamas ayaa si buuxda gacanta ugu hayaan koox xubaysan tan iyo 19 Abriil. Guddigu ma sheegin cidda ay yihiin kooxdan xubaysan. Deegaanka ayaa waxaa ku nool qiyaastii 25,000 oo qof. Sida ay sheegtay guddidu, gobolka Beenishaanka Galgamas ayaa bilihii dhawaa waxaa aad uga dhacay rabshadaha qoomiyadaha, waxaana bishii December ka dhacay weerar lagu dilay 200 qof oo shacab ah. Gobolkan ayaa waxaa wada degan dhowr qoomiyadood ay ka mid yihiin Galgamas iyo Ahmaro, waxaana hadheeyay weerar isdaba joog ah oo la isugu jawaabayo. Dad ka soo qaxay deegaanka ayaa guddida xuquuqda aadanaha u sheegay in kooxda hubaysan ay gubeen oo ay bilaa qaysteen hanti dowladeed iyo mid shacab. Sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka cararay. Waxaa jira warbixino sheegaya shacab lagu dilay iyo shaqaale dowladeed oo la aftoobtay, ayaa lagu yidhi warbixinta guddida. Guddiga ayaa intaas ku daray in tiro yar oo ahaa ciidamada deegaanka ay ka awood iyo tiro bateen kooxda hubaysan. Itoobiya ayaa la xarbinaysayna xakamaysa rabshiyada qoomiyadeed iyo kuwa siyaasadood ka hor doorashooyinka qaran ee dhacaya bisha Juun. Maxamed Cali Aden, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.